gudoomiyaha gobolka awdal maxamuud cali saleeban ramaax ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeer uu muddo laba maalmood ku marayey guud ahaanba xeebaha gobollada ku yaalla xeebaha gobolkani awdal waxaana socdaalkiisani ku wehelinayay xubno ka tirsan xafiiska gobolka awdal iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oday dhaqameed siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad kale oo ka soo jeeda deegaanadaasi ujeeddada socdaalka gudoomiye ramaax ayaa waxay daarnayd u kuurgalka xaaladda guud ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidoo kale sugnaanshaha xaaladeed ee deegaanadaasi maamulka gobolka awdal intii uu socdaalka ku marayey degmooyinka tuulooyinka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan xeebaha gobolkani awdal ayaa waxa uu dhab galay ama uu fiiriyey baahiyooyinka aasaasiga ee ka jira guud ahaanba deegaanadaasi uu soo maray gudoomiye ramaax waxaana uu diiradda saarayey guud ahaanba waxbarashada deegaanadaasi caafimaadka wadooyinka iyo dhismaha laamiyada dhulkaasi kormeerkiisani ayaa guud ahaanba waxaa loogu magacdaray kuurgalka xaaladda guud ee ka jirta deegaanadaasi iyo kormeer guud oo uu ugu talagalay dekedda lughaya ee gobolkani awdal waxaana uu gudoomiyaha gobolkani awdal maxamuud cali saleeban ramaax ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo sidoo kale deegaanadii uu soo maray sidii ay ahaayeen iyo isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi hase yeeshee alxamdulilahi rabbilcaalamiin tiina guul baa maanta laga joogaa nabadgelyada gobolku waa mid taama haddaa shaqaaqooyin ka maqmaqlaysaan xaggaa sare way iska soo dhammaadeen si guulaya nabadgelyaabaana noogu soo dhammaadeen sidaa darteed waxaan waajiba inaanu markaas degmada horugarkeedii iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay aan u dhaqaaqno socdaalkaygana taas ayuu la xidhiidhaa oo ay ugu mudan tahay howlaha ayda ka dhawaajiseen kolay ciidan boliis baa la qorayaa in gobolku uu qayb laxaadle runtii waxay raacaa la dagaalanka xaalufka iyo dhuxusha la shidaayo ilaa shalay waxa intan eriyadiinan baanu ku jirnay shalay waxaan joognay baki baan joognay ay muhiimna tahay inaynu ka wada shaqeyno waxa weeyaan roob la'aan baynu ka cabaadnaa dee roob la'aantii waxaa keenaya markaynu dhirtii jalno dee roob iman maayo abaarina dhirtaan la jarayo kama horeyso waa wixii xoolaheenaya inaguba aynu runtii ku nooleyn sidaynu uga wada hortegi lahay inaanu dadweynahana ku wacyigelinno bilownana culays sidii loo saari lahaa inaanu u kuur gallo ogaano wixii dadka loogu soo talagalay inay gaadheen waa ka mid kulley howlaha u socono kulley degmadiina waan tegi doonaa socdaalkayguna kana ahaan maayo annagoo wasaaradaha laga wada cabanayo u wada dhammaanu diiniman doonaa haddii ilaahay ka dhigto hadday tahay xanaanada xoolaha hadday tahay waxbarashadii hadday tahay caafimaadka isku soo wada duubo socdaalka gudoomiye ramaax ayaa waxaa lagu sifeeyey hayaanka geedi socodka horumarka xeebaha gobolkani awdal iyo sidoo kale u kuurgalka xaaladda nololeed ee ka jirta guud ahaanba gobolladaasi waa cabdilaahi daaru cays tv ga caalamiga royal magaalada boorama